qaar ba farmasiyaal ba waxay iibiyaan dawooyin loogu talagalay dadka awooda daran ee xanuunsanaya ee ama dhimirka wax ka qaba ama xanuunsanaya dawooyin loogu talagalay oo si qaldan loo isticmaalayo ayay farmasiyada qaar kood iibiyaan qaar ba noo xiran imika waanu ku eedeynayna macnihii hadhow garowshiye ku helmaysid waxaan waa dawo bilaysku wuu baaday waxaan in maandooriye ku jiro ogaaday gacan biraan la idinkaga qabanaya farmasiga aanu ku helo isaga oo waraaq cisbitaalka guud ka soo baxday la'aanteed ku iibinaya dawooyin nooca maandooriyaha ah ee la isla yaqaano annaguna waanu garanaynaa ninka farmasiga haysto adiguna waad garanaysaa kuwa aan kaaga digayo maaha dawooyinkaa kuu saaran ma farishkaaga maaha waa qaar gaar oo adiga hoosta kuu yaalla oo annaguna aanu magacyadooda kula naqaano adiguna aad taqaano kuwa haddii aanu kugu qabanno 2 million oo qof baa noo shaqeeya oo dhar cad oo aadan garanayn oo rag leh oo dumar leh oo caruur leh annagaa lacagta usoo dhiibayna annagaa kuu soo dirayna markaad ka soo iibiso adaanu ku daba qaadaynaa